kulanti wacan oo wanaagsan daawada yaal ku soo dhawaada wararka galabnimo ee jarnaalka dooya dheer midia. Waa galabnimo talaada taariikhdu waa 4-8 2020-ka. Qodobada aad wararkeenna galabnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo wada doorashadii ugu dambaysay qofka loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha dalka, iyo nin shalay ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho, kaasi oo la sheegay inay is-og yihiin madaxweynaha uuna yahay qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha ku meel gaarka ah ee dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo fariin u diray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka jira dalka, Deni Madoobe, Lafta Gareen, Waare iyo Qorqoro, xog ku saabsan xilliga xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay fadhiisanayaan, isla markaasina ay ka hadlayaan in dowladda loo sameyn xilli kordhinaya, in kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshe ka dhan ah qaadka ka yimaada dalka Kenya oo waji cusub ay u samaynayso. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jarnaalka dooya dheer midia ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wadaa doorashadii ugu dambaysay qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo maalinnimadii shalayto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu kasoo degay nin la sheegay in madaxweynaha ay wada hadleen oo isagu uu u yeedhay kaasi oo noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka. Ninkani oo uu dhalay diblomaasi weyn oo Soomaaliyeed dhowr jeerna isu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa isaga magiciisa waxaa lagu sheegay hanada, waxaana shalayto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey ciidamo ka tirsan koofiyad guduudda ilaalisa madaxtooyada, iyada oo markii halkaasi laga soo qaaday si toosa loo keenay madaxtooyada. Waxaa suurtagala in sida ugu dhaqsiyaha badan hanad oo uu dhalay Cabdulaahi Axmed Cadow oo siyaasi weyn oo dalka laga yaqaana inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka, hanad ayaa waxa uu sannadihii u dambeeyey kasoo shaqaynayay qaramada midoobay, waana nin dhallinyaro aqooyahana waxa ayna warar ku sheegayaan inuu yahay ninka ugu dhow inay loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu haystaa maalmihii u dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo dhowr shaqsi ay isugu soo hadheen kuwa laga dhex xulanayo qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira ayaa 5 waxaa loo diray fariin. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay caasimadda ku marti qaaday dhammaan xubnaha guddiga farsamada ee ka baaran degaya talooyinka la xidhiidha hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Dhammaantooda xubnaha guddiga ayaa waxa ay ka kooban yihiin 16 qofood, inkasta oo maamulada qaar aysan magacaabin shaqsiyaadkii matali lahaa oo ka mid noqon lahaa xubnahaasi u gogol xadhaya wada hadallada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka, sidoo kalena qorshe iyo jaha u samaynaya doorashada la rabo inay dalka ka qabsoonto. 5 ayaa waxaa loo qabtay in ay dhammaan xubnuhu isugu yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si loo bilaabo wada xadgudubyada guddida farsamada. Puntland lama oga in ay labadeeda xubnood usoo safri doonaan magaalada Muqdisho, oo ay horay cabasho marar badan uga muujiyeen. Madaxweyne Denina uu sheegay in madaxda hoggaamisa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigu uu yahay magaalada Muqdisho inay iyagu dagaal kula jiraan maamulkiisa. Xubnaha maamul goboleedyada ka socda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayaa dhammaantooda waxaa magaalada Muqdisho ku ballamiyey ra-iisul wasaaraha ku meel gaarka mudane Mahdi Maxamed Guuleed, waxa uuna fariimo u diray dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, iyada oo sida ugu dhaqsiyaha badan la rabo inay ku yimaadaan magaalada Muqdisho si loo sii jajabiyo isla markaasina loo sii fududeeyo. Waxaa lala tegaya shirka la rabo in uu bisha August uga qabsoomo 15-keeda madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda sareysa dowladda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado qorshe adaga oo ay ula tacaamulayso wixii hadda ka dambeeyey qaadka ka imanaya dalka Kenya. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku howlanayd qorshe ay kor ugu qaadayso canshuurta qaadka ka yimaada Kenya xilli shalay dib loo furay duulimaadyadii caalamiga ah ee gudaha dalka Soomaaliya. Sida aanu xogtani ku helay, dowladda ayaa waxa ay rabtaa in canshuur dheeriya ay ku kordhiso qaadka soo galaya dalka, iyada oo
مدوين كده بي اي جناس التدقات كو اي عليس كلا دوان كلا كل ما ين دولد دحا دولد صوماليا اي وحا اي كروقا دي ساعة شور تقات كهل كي كيلو قياس اهان شن دولار تاسي او جناس التدقات كو اي كو معنى ين مدهو سود لغيسا سور تقل نمدا انغاد كو او ذا جارو معامي شو دا قدوميا ارور كجناس التدقات كا اي كين يا نيكا لاغو مغا عابو كثاي مجوري او او ورمي ورغيس كالديلي نشينة دالكا كين يا اي وحا او هوري او شيغي ان دولد فدرالك اي ماليه او دمبيي كلا كل ميان عداد زيح وغن ايضا او او دمبين تي ديارة دي قادك او سي دي ديگان ندى بطلان ديبلوسو عليا مثوري ننكن لغو مغا عابا اي اقدومي اها جناسة تدقاتك كينيا ايا ولا حوغن كمجي اي تلابو ينكا كتلان كا اها قاعدك اي دولادا فدرال كا سوماليا اي ودو مادام او او شيغي اينا اي او هرسي دي خسارة مالية ديد او تيرا بدانا كدي مركي قادت بدانو قينا عا سوماليا اللو قادي ديبلو سو عليا يا دولادا فدرال كا سوماليا اي او شيغي اين اي اسكتنگا تيريسو عباشو ينكا كا ايمان ايا جناسة تدال qorshihii ugu dambeeyay oo ay go'aan uga qaadanayso qaadka Kenya iyada oo halkii kiilaba canshuur ah ku soo rogtay $5 oo dheeriya taasii oo ka dhigan in qaadka Soomaaliya tagaya dadka Soomaaliyeed aysan gadan karin ugu dambeeyna u noqon doona in la joojiyo dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku doodeysa in diyaaradaha Kenya ee sida qaadku ay ku xadgudbeen xannibaadihii cudurka COVID-19 ee lagu joojiyay qaadkaasi inkasta oo si tartiib ah loo wada qaaday xayiraadihii cudurkaasi danga kala xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay xilli ay ka fadhiisanayaan in dawladda waqti kordhin loo sameynayo iyo in kale ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in baarlamaanka iyo xubna ka tirsan filla Soomaaliya ay qorsheeyeen in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya laguna dhawaaqo ka hor magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka wararka aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ay isku afgarteen aan la magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub ilaa ay sameeyaan muddo kororsi sababta oo ah waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha cusub ay dhici karto inuu diido muddo kororsiga isla markaasina ay mar kale isqabtaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa taasina ay fashil ku keenayso madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sidoo kale wasiirra ka tirsan xukuumaddii dhacday ee khayre xildhibaano iyo xubno kale oo dowladda saameyn ku leh ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadka arrintani jadaalka riixaya xildhibaanadii been hore kulanka ku yeeshay Muqdisho ee sheegay inay ka shaqeynayaan badbaadinta dalka ayaa waxa aan la sheegay inay wadaan mooshin lagu badbaadinayo muddo kororsi ugu yaraan sanad ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho weyn oo noqonaysa qof iyo cod madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ku xigeenkiisa koobaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudawsi hayaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka dhalinyarada yarada iyo ciyaaraha Khadija Maxamed Diiriye oo saameyn weyn ku dhaleeyay baarlamaanka ayaa laf dhabar u ah arrinta muddo kororsiga dadka magaalada Muqdisho ayaa arrintani aad u hadalaya iyada oo bari ama bari dambe la sheegayo in baarlamaanka dalka ay fadhiisanayaan isla markaasina ay ku dhawaaqayaan muddo kororsi ugu yaraan sanada oo loo sameynayo dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka galabnimo ee jarnaalka dooya dheer media waa galabnimo talaada ee taariikhdu waa 4/8 2022-ka qodobada aad wararkeena galabnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo wada doorashadii ugu dambeysay qofka loo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha dalka iyo nin shalay ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho kaasi oo la sheegay inay is ogyihiin madaxweynaha uuna yahay qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka ah ee dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo fariin u diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira dalka Deni Madoobe Lafta Gareen Waare iyo Qorqor xog ku saabsan xilliga xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay fadhiisanayaan isla markaasina ay ka hadlayaan in dowladda loo sameyn xilli kordhinaya in kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshe ka dhan ah qaadka ka yimaada dalka Kenya oo waji cusub ay u sameynayso qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jarnaalka dooya dheer media ee daawasho wanaagsan
isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu wadaa doorashadii ugu dambeysay qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyada oo maalinnimadii shalayto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu kasoo degay. nin la sheegay in madaxweynaha ay wada hadleen oo isagu uu u yeedhay kaasi oo noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka. ninkani oo u dhalay diblomaasi weyn oo Soomaaliyeed dhowr jeerna isu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdullaahi Axmed Cadow ayaa isaga magiciisa waxaa lagu sheegay hanada, waxaana shalayto garoonka diyaaradahee aadan cadda kusoo dhaweeyey ciidamo ka tirsan koofiyad guduudda ilaalisa madaxtooyada iyada oo markii halkaasi laga soo qaaday si toosa loo keenay madaxtooyada. waxaa suurtagala in sida ugu dhaqsiyaha badan hanad oo u dhalay Cabdullaahi Axmed Cadow oo ah siyaasi weyn oo dalka laga yaqaana inuu noqon doono ra'iisul wasaaraha dalka. hanad ayaa waxa uu sannadihii u dambeeyey kasoo shaqaynayay qaramada midoobay, waana nin dhallinyaro aqoonyahana waxa ayna warar ku sheegayaan inuu yahay ninka ugu dhow in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha dalka. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu haystaa maalmihii u dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo dhowr shaqsi ay isugu soo hadheen kuwa laga dhex xulanayo qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira ayaa shantoodaba waxaa loo diray fariin. xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay caasimada ku marti qaaday dhammaan xubnaha guddiga farsamada ee ka baaran degaya talooyinka la xidhiidha hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. dhammaantooda xubnaha guddiga ayaa waxa ay ka kooban yihiin 16 qofood, inkasta oo maamulada qaar aysan magacaabin shaqsiyaadkii matali lahaa oo ka mid noqon lahaa xubnahaasi u gogol xadhaya wada hadallada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka, sidoo kalena qorshe iyo jaha u samaynaya doorashada la rabo inay dalka ka qabsoonto. shanta bishani ayaa waxaa loo qabtay in ay dhammaan xubnuhu isugu yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si loo bilaabo wada xadgudubyada guddida farsamada. Puntland lama oga in ay labadeeda xubnood usoo safri doonaan magaalada Muqdisho oo ay horay cabasho marar badan uga muujiyeen. madaxweyne Danina uu sheegay in madaxda hoggaamisa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigu uu yahay magaalada Muqdisho inay iyagu dagaal kula jiraan maamulkiisa. xubnaha maamul goboleedyada ka socda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayaa dhammaantooda waxaa magaalada Muqdisho ku ballamiyey ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka mudane Mahdi Maxamed Guuleed, waxa uuna fariimo u diray dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyada oo sida ugu dhaqsiyaha badan la rabo inay ku yimaadaan magaalada Muqdisho si loo sii jajabiyo isla markaasina loo sii fududeeyo. waxaa lala tegaya shirka la rabo in uu bisha August uga qabsoomo 15-keeda madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda u sarreysa dowladda. dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado qorshe adaga oo ay ula tacaamulayso wixii hadda ka dambeeyay qaadka ka imanaya dalka Kenya. dowladda federaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay ku hawlanayd qorshe ay kor ugu qaadayso canshuurta qaadka ka yimaada Kenya xilli shalay dib loo furay duulimaadyadii caalamiga ah ee gudaha dalka Soomaaliya. sida aanu xogtani ku helay, dowladda ayaa waxa ay rabtaa in canshuur dheeriya ay ku kordhiso qaadka soo galaya dalka, iyada oo muddooyinkii dambe ay ganacsatada qaadku ay culaysyo kala duwan kala kulmayeen dowladda dhexe. dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kor u qaadaysaa canshuurta qaadka halkii kiilo qiyaas ahaan $5, taasi oo ganacsatada qaadku ay ku macnayeen mid hoos u dhigaysa suurtagalnimada in qaadku uu wada gaaro macaamiishooda. guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee Kenya, ninka lagu magacaabo Kithaigi Mujuri oo u waramay wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya, ayaa waxa uu horay u sheegay in dowladda federaalka ay maalihii u dambeeyey kala kulmayeen cadaadis xoogan, iyada oo ugu dambeyntii diyaaradii qaadka u siday deegaanada Puntland dib loo soo celiyey. muturi ninkan lagu magacaabo ee guddoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey tallaabooyinka ka dhanka ah qaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, maadaama oo uu sheegay inay u horseeday khasaare maaliyadeed oo tiro badan kadib markii qaadad badan oo dhinaca Soomaaliya loo qaaday dib loo soo celiyey. dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay iska dhagatirayso cabashooyinka ka imanaya ganacsatada labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya, waxa ayna dowladdu hadda qaadatay
qorshihii ugu dambeeyay oo ay go'aan uga qaadanayso qaadka Kenya iyada oo halkii kiilaba canshuur ah ku soo rogtay $5 oo dheeriya, taasi oo ka dhigan in qaadka Soomaaliya tagaya dadka Soomaaliyeed aysan gadan karin, ugu dambeynna u noqon doona in la joojiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku doodaysaa in diyaaradaha Kenya ee sida qaadku ay ku xadgudbeen xannibaadihii cudurka COVID-19 ee lagu joojiyay qaadkaasi, inkasta oo si tartiib ah loo wada qaaday xayiraadihii cudurkaasi. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay xilli ay ka fadhiisanayaan in dowladda waqti kordhin loo sameynayo iyo in kale. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in baarlamaanka iyo xubno ka tirsan filla Soomaaliya ay qorsheeyeen in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya laguna dhawaaqo ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Wararka aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ay isku afgarteen in aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ilaa ay sameeyaan muddo kororsi, sababta oo ah waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ay dhici karto inuu diido muddo kororsiga, isla markaasina ay mar kale isqabtaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, taasina ay fashil ku keenayso madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale, wasiirra ka tirsan xukuumaddii dhacday ee Khayre, xildhibaano iyo xubno kale oo dowladda saameyn ku leh ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadka arrintani gadaal ka riixaya. Xildhibaanadii habeen hore kulanka ku yeeshay Muqdisho ee sheegay inay ka shaqaynayaan badbaadinta dalka ayaa waxa ah la sheegay inay wadaan mooshin lagu badbaadinayo muddo kororsi ugu yaraan sannad ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho weyn oo noqonaysa qof iyo cod. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudawsi ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye oo saameyn weyn ku dheelay baarlamaanka ayaa laf dhabar u ah arrinta muddo kororsiga. Dadka magaalada Muqdisho ayaa arrintani aad u hadalaya, iyada oo berri ama berri dambe la sheegayo in baarlamaanka dalka ay fadhiisanayaan isla markaasina ay ku dhawaaqayaan muddo kororsi ugu yaraan sannada oo loo sameynayo dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.